aragti codoon daawadayaal jimco wanaagsan raiisul wasaare xamse cabdibarre kursigiisa ma difaacan doonaa xilli kooxda damu jadiid ay doonayaan inay meesha ka tuuraan iyagoo u soo jeedinaya eedaymo kala duwan oo ay la xiriirta in axmed madoobe uu wax ka qaban waayey saciidani uu wax ka qaban waayey isla markaana awooddiisa siyaasadeed uu adeegsan waayey dhinaca kale dadka dowladda ka soo horjeeda waxay leeyihiin rayisul wasaare xamse cabdi barre ma isagaaba awood haya awooddiisii waxaa ku shaqaysanaya madaxweynaha guuxa ka socda villada iyo cadaadiska la saarayo madaxweynaha si uu ninkan uga taqalluso ayaan eegaynaa soo dhowaada yaan idin leeyahay marka laga hadlayo siyaasadda soomaaliya waxaa jirta daawadayaal in dadku ay isha si gaar ahaaneed ugu hayaan habdhaqanka siyaasiyiinta xilalka haya iyo kuwii shalay xilalka ka tegay caadiyan qof kasta waa siyaasi qof kasta waa ganacsade qof kasto

iyo siyaasad ku dhisan in hoggaamiye kasta reer kasta uu kasoo qaatay qofka isagu is leeyahay biri kuma lugoyn doono uu ku fahmayaa raiisul wasaare xamse cabdi bare waa nin siyaasi ah wuxuu ka soo shaqeeyey siyaasadda gobolka banaadir ayuu mar ka shaqeeyey mar wuxuu kasoo shaqeeyey wasaaradda dastuurka mar wuxuu kasoo shaqeeyey jubbaland oo guddoomiyaha guddiga doorashooyinkii ugu dambeeyey ee jubbaland ka dhacay sannadihii hore ayuu ahaa ninka hogaaminayay raiisal wasaare xamse cabdi barre isagoo hogaaminaya doorashooyinkaas waa tii uu lahaa dowladda federaalk ee farmaajo uu hogaaminayay khayrana raisal wasaaraha uu ka ahaa ma soo faragelin karaan doorashadeena xuquuq ayaan leenahay dastuurkeena ayaan ku dhaqmaynaa mana dhagaysanayno maanta ra-iisal wasaarihii arrintaasi ka hadlayay kuma qanacsanaa doorashada jubbaland oo wuxuu leeyahay axmed madoobe wuu qildan yahay

رئيس الوزراء حمزة عبد البر وحيكوت المام يعني إنه يهاي نن ااا ماشاء الله كان صدي وصدى أجاسم وشقينا رئيس الوزراء وحيكوت المام يعني إنه صنقو أنا لهين لكن لنا عمر كان أفيرنا تاجر ياش دولة دحليين ورئيس الوزراء وضع الصنع يضل كسومرة يعني توك هين وقول العب وحد على دهين الما يدري دي وحفيز كسب بحية على دهين ووحبو فرصة مستأنر دهين ااا داو ضيال haddii mucaaradka bannaanka ay ra-iisal wasaaraha weerar ku ahaayeen weerarkii hadda wuxuu ka socdaa gudaha villa soomaaliya damu jadiid iyaga is hayshaysta waxaana tusaale kuugu filan ra-iisal wasaaraha waan u imaan doonaa wiilkii lagu magacaabayay dega wuxuu ahaa madaxa warfaafinta madaxweyne xasan sheekh maxamuud maalmo ka hor qoraal ayuu soo qoray wuxuuna danaysti ku tilmaamay siyaasadda madaxweyne xasan sheekh maxamuud

داد کن مذاحونا که هرای ریسم ایا شک کدن وضع آه مذاحون رئیس الوزراء هن حل مكيني مکینی کره میشن کدر رئیس الوزراء کو دفاع کره و ریر کی رئيس حکسن الوزراء حمزة عبد بر و حیاوای کوی استان حبنا هندم جدید و أحمد مذوبة والمدير أيهين دارشو كجوجين وعي أحمد مذوبة والمدير أيهين حقوقا عموعي إنه الشركة مداش وضطشة قرن جوجو axmed madoobe oo ilma adeed ay yihiin wuxuu ku qancin waayey inuu dhageysto beesha caalamka dowladda kenya iyo dowladaha kale danaynaya arrimaha siyaasadda soomaaliya marka dadkan hadda raiisal wasaaraha daba socda ma aha inay rayisal wasaaraha dhaliil u qabaan laakiin booskaridasho ayaa ka jirta villa soomaaliya iyo guud ahaanba dowladda dowladdan waxay soo martay oo markhaati laga ahaa madaxweynaha oo masaajidka ka hadlay oo leh qofkii musuq maasuq lagu helo waa la ceebeynayaa kaamirooyinka ayaa lagu qabanaya tvyada lif loga daawaala maxkamadenya qofkii laga waayo waa la dalacsiinaya waa qof la aamini karo qofkii lagu helana dabcan sacabk ayaa lagu ceebeeyey dadkii lasoo qabta waaaayn beela aa hubaysnn maxkamada la geeyey waa la fadeeyytga laga dhigay musuqmaasuqaabayaashooda laga dhigay dadkii kale e hubaysnaa way baxsadeenala garoonka aadan cadd ka dhoofeeno waa lagu dabajiraa إنك الصوت لما عندك كان لجوه ذو كيف بحصل إيه كي جو غيبة حتى أنا لما ان ومدحويني وحي مساجد مفولين كان أنا أو لجوه يي سداس وطن أنت ضد كان محكمة كان أي هذا أرنت الوزراء كان قيني يعني الجديد وحي ربان رئيس الوزراء أي وطن أو قيني الربيتان إن أي لي ماذا raiisal wasaarahaasi ay u arkaan in xamse wax badan oo hadda uusan ogoleyn uu ogolaan doono raiisal wasaare xamse maalinkai uu yimaaday haddii alla kacabsi ahaan aan u hadalno ilaa iyo maanta dhul uu boobay oo shacabka soomaaliyeed loo soo bandhigay ma hayno warbaahintii way ku daba jirtay in muddo ah raiisal wasaaraha xafiiskiisa dadka u badan ma aha reerkiisa sida la soo ogaaday raiisal wasaaraha meel kale uu wax ku xaday allaahu waclam laakiin hanti dadweyne oo uu qaatayna lama hayo nuuca doontaba ha noqoto dadka meeshaan joogaan waxay rabaan dowladnimadii inay ka dhigaan wax jeebkooda ku jira waaad arkaysaan sumcadda madaxweynaha sida ay ugu dhimanayso dhulalkii la boobayy ee weliba dhul dan guudo dowladda ay leedahay oo dad ay iska gadanayaan lacagtana ay jeebka ku shubanayaan sida xildhibaan cbdiraxmaan abdishukuur warsam uu sheegay haddaba cadaadiska raiisal wasaaraha dhowr jeer madaxweynaha wuu ka biyo diiday madaxweynaha raiisal wasaaraha aada buu ugu qanacsan yahay ra-iisal wasaarahana madaxweynaha uu ku qanacsan yahay laakiin daruufaha siyaasadeed ee mar walba imaanaya ayaa loo arkaa in ay yihiin daruufo siyaasadeed oo ka turjumaya in madaxweynaha iyo raiisal wasaaraha aysan wada joogi karin sida siyaasadda soomaaliya laga bartay xubnahan damo jadiid ee villada ku jira iyagu waxaa wacad isbedelka dhacaya qofka imaan doona inuu iyagu wax ay rabaan u samayn karo uu mashaariic u xiri karo وشقوين وابوري كرو وحا اي دونا وو سمعين كرو هالك ريزو الوزارة وو سنو قلين حان تيد دوين اي صحيح بوز كان داد كيغ دي بد داد اي ودو في اي وحيا وكلو نبيل فهد ياسين حاج داهير قرال كان ايو قري سدح ارين ايو كدل بضي ريزو الوزارة حمز عبد بر ريزو الوزارة ها ان او شرك كسو عليو ان اذيركي احمد مدوبي ريزو

dowladii maxamed abdulahi farmaajo waxayaabaa ay cajiiba ku aydakamid a iyada isma mucaaradsaneyn iyaga boos <imitation> iskama ridan <imitation> jira dada kale inajawerr ku furaan waalaga yaabay dad kaleinadiaco ka xirtaan baraa bulshada a ku weeraran waalaga yaabay lkin dolad madaxene farmaajo nin nin boos karidaa gbargbar booska ridanysay oo socda lama arkeynin taasi oo ay ku ammaanayen adabacadadisa ralwasaara kahatmadaxtoyada lama yaaao halu ku biyoshuban doono cadaadiskan wuu taagan yahay ra-isal wasaarahana dadkii madaxweynaha ku hareereysnaa ayaa doonaya inay meesha ka diraan iyagoo leh madaxweyne ninkan xal siyaasadeed kuuma keeni karo qof xal siyaasadeed kuu keeni kara ayaan kuu soo raadinaynaa iyagoo doonaya inay keenaan qof ganacsi ka dhiga baasha tusaalayaasha ugu dhowdhow ee booskaridashada dowladda soomaaliya ayaan mid kale kuu taabanayaa daawada dhowaan mooshina laga keenay wasiir axmed macalin fiki وزير أحمد معلم فقه جي دا وضيال اه في سدي شنجهاي لو يقاني يروح تسلق تجي وحد جريح اللي بانو قاب استحمبارة يوزيره انتي تجان سفارة دا تليانجا السفارة دا أي في زه كسر دمستان توان قفود شن أي درسان بشي أما لبذي بلاد وزير مركو يري ورقد أنا جا عن سهين في زه سلوم dadka fiisaha qaadanay o waxay yihiin isxambaarkii meesha markuu ka baxay waa tii aan arkaynay xildhibaano mooshino ka keenay oo yidhaahday wasiirkan dib u-eegis shaqadiisa ha lagu sameeyo ma ahan in shaqadiisa ka soo bixi karaa inkastoo markii dambe uu iska xaliyey waxay ku dareensiinaysaa in la doonayay wasiir hawshan kala tuuri kara in la keeni karo oo wasiir axmed macali fiqi maadaama uu diiday howshan isagana meesha laga saari karo taasi oo muujisay inay tahay arrin kale oo booskaridasho ah dagaalka ra-iisul wasaaraha ku socda iyo xogaha ku soo kordhaba muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan halkan haddii ad nala soo gaartay waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan maadtan